ergeyga ugu sareeya qaramada midoobay geeska Afrika ayaa booqday Soomaaliya isagoo rajo ka muujiyay horumarka dalka maadaama ay Soomaaliya sanadkan muhiim u tahay 2020ka sargaalka UN-ka ayaa labadii maalmood ee la soo dhaafay ku sugnaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho halkaas oo kula kulmay wakiilo kala duwan oo heer qaran iyo kuwa heer caalami ah waxaan una kala hadlay amniga gobolka doorashooyinka horumarka gargaarka iyo arrimaha kale kulamada Mr. Oranga Ayanga ayaa kamid ahaa kulan uu la yeeshay wakiilka gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan geeska Afrika badda cas iyo gacanka Cadaan Bilaal Maxamed Cusmaan oo kala hadlay muhiimadda wadahadal uu la leeyahay nabadda iyo barwaaqada gobolka waxa uu la kulmay gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran Marwo Xaliima Ibraahim Xaliima Yare waxayna ka wada hadleen qaar ka mid ah caqabadaha iyo fursadaha la xiriira kalsoonida iyo hufnaanta doorashada soo socota ee dalka hal qof iyo hal cod ah ergeyga ayaa yiri doorashooyinku waxay noqon karaan geeddi-socodka dib u heshiisiinta qaran laakiin waxay sidoo kale horseedi karaan khilaafaad sidaa darteed howlaha doorashada waa inay taageeraan qaramada midoobay sidaasina waxaa sheegay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay qaabilsan Soomaaliya As the country slowly prepares and will be engaging in a Mr. Oranga Ayanga ayaa waxa sidoo kale uu ka hadlay wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka siyaasadda ee loo dhan yahay in doorka macnaha leh ee haweenka iyo dhalinyaradu ay ka ciyaarayaan hawshaani could be opportunities for countries to really move forward with their national waxaan u tagay magaalada Muqdisho anigoo dareemaya rajo ay ku dheehan tahay awoodda dadka iyo dowladooda si ay uga gudbaan caqabadaha hadda jira sidaasina waxaa yiri ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan geeska Afrika from Mogadishu this time with an increased sense of hope and optimism in the capacities of the Somali people and government to overcome the current challenges.